دي بركه يو وقتي اورلو وين غدا ماداي وحي نو باهنهاي هي اينو هلغميني ايا اينا دول يالا لبا معلومات با اينو غارسن دورشدي لبا دا معلومات وحي نو باهنهاي ان خوغ لو شقيه هبن يو مالين ان ان لنسن ان كارر كلا جيغريو ان قف ولي با غوبتي او كادين لها oo ogyahay oo kaarkiisa si akhriyo subaxnimada 13 November in kaarkiisa qof waliba jeebka ku sii rito ama habeenimada waan qofna ilaawin oo kiyuuga hore u sii galo waxa weeye hadaad inaga dayacdaan 13 fursada waxaanu khasaaray noqonayaan anigu nacnaada iyo halkan dadka ka aytamaya iyo waxa murad aan u leeyahay ma jiro rag xil dibaanaaba halka ka aytamayay waxaan leeyahay ay wacaliyo ay waxa ma tarto Soomaalilaanay mustaqbalku gacantiinni ku jiraan kulmiyo waa ogtihiin nin la siiyey 10,000 iyo nin la siiyey 5,000 iyo nin la siiyey baabuur yuu idin duufsan reer hebello kankan war reer hebel ma nihin waxaynu nahay reer sanaad waxaynu nahay reer eerigaabo waxaynu nahay reer Soomaalilaan waxaa hadhagaysanina mustaqbalkeena dhagaysta shirinkii wuxuu marayaa 12 dekadeenni baa la iibsaday haamii baa la iibsaday waxa la iibsaday aribooddadii iminka hadii ay maxay ahayto keenni baa xidhan 12 laga soo dagi jiray ayaa xidhan kulmiye waxba inooma hayo mustaqbalkeenu dhalinyaraya anagu waa gabowney gacantiinu ku jira gacantiinu ku jira gacantiinu ku jira waa inaynu wadani soo dooranaa wadani ha guulaysto ha guulaysto cadowgiisuna ha dhaco Soomaaliland ha israacdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu